عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه وخليله المبعوث رحمة للعالمين بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. فصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز، وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. وقال النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: إذا وضعت الجنازة واحتملها الرجال على أعناقهم، فإن كانت صالحة قالت قدموني قدموني، وإن كانت غير صالحة قالت يا ويلها أين تذهبون بها، يسمع صوتها كل شيء إلا الإنسان ولو سمعه صعقا، أو كما قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. حمدا لله، إلهي بانكم mahadinaynaa masaajidka jaamica ee nagu soo kulmiyey. wallaahi kulligeen waxaan doonaynaa maaragtaana ilaahay inaan u dhowaano. a'immadeenna iyo culimmadeenna akhyaarta ee khayrka badan leh masaajidka ay nagu soo dhoweysay iyo majmaceenna barakaysan, keennaa hadlaaya iyo keennaa lala hadlaaya, inteennuba waxaan u baahannahay ilaahay inaan u dhowaano, inaan ilaahay u dhowaano, oon aakhiradeenna u diyaar garowno, oo adduunyadan aan ka qaadanna diin waxaan ahay ninka ka qaata uu khasaaray. nolosha adduunyadu way bilaabantaa wayna dhammaataa. ilma dhashay haddaad maqasho noloshii adduunyada ayaa u bilaabatay. hebelow dhintay haddaad maqashona noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay. aakhiraduna way bilaabantaayo iyadu dhammaad ma leh. haddaad maqasho hebelow dhintay noloshii adduunyada ayaa ka dhammaatay, aakhiradii weyninka badnayd baana u bilaabantay. hebel baa go-ay. innaku markaan maqallo markaaba waxaa la isweydiiyaa daday adduunye muxuu ka tegey. calamka samado dadka khalqiga ku nool ee malaa'igtuna waxay isweydiiyaan hebel maxaa ka soo horreeyey. innaku markiiba waxaan isweydiinaynaa markaan maqalno hebel baa go-ay muxuu ka tegey, laakiin malaa'igtu waxay isweydiinayaan maxaa ka soo horreeyey. nebigeennu calayhi salaatu wasalaam waa ka inoo sheegay lahaa, meydka marka la qaadaayo buu nebigu yidhi degta la saarto ee nacashka la saaro, naftaa la sii waday hadday ahayd naf wanaagsan oo ilaahay taqaana oo adduunka dusheeda ilaahay amarkiisa qaadatay hadday ahaydna waxay leedahay anu waan liibaanay horay ii geeya bay leedahay, qabrigayga horay ii dhiga. haddii naftaa la sii wada ay ahayd naf ba-an oo xun oo mujrimada oo dembi badan oo shar badan hadday ahaydna waxay leedahay tani way khasaartay, halkee baad ku wadaan. hadalka naftaasi ay leedahay cid kasta ayaa maqlaysa buu rasuulku yidhi, ilaa jinkiiyo insaga un baanan maqlayn. hadday labadaa la maqashiin lahaana dadku ismay aasayna way argagixi lahaayeen buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. maanta waa adduunya, berri waa aakhiro weeyaan. maalin buu nebigu arkay saxaabadiisa iyagoo meel fadhiya oo sheekaysanaya, laanna saxaabadu bashar bay haayeen. cabdilaahi bni cumar bnukhadaab baa lagu yidhi, asxaabta nebi maxamed may qusli jireen? haa, way qusli jireen buu yidhi, laakiin iimaanka qalbigooga ku jira ayaa buuraha ka weynaa buu yidhi. malaa'ig may ahayna bashar bay ahaayeen. sida innaku aan u shaqaysanay u shaqaysanayeen, sida innaku reereeyo ubad aan u leenahay si ka badan bay u lahaayeen, laakiin qulubtooda waxaa ku weynayd ilaahay baa ku weynaa, diinta ayaa ku weynayd, aakhirada ayaa ku weynayd. maalin maalmaha ka miduu nebigu arkay jamac asxaabtii ka mid oo meel iyakoo fadhiya marka ay sheekaysanayaan oy dhoolla caddaynayaan ee qosqoslayaan. markaa buu nebigu ku yidhi, low aghartum dikra haadimi alladaat la shaqalakum cama araakum canhu, yacni almowt. haddaad macmacaan dumiyaha xasuustiisa iyo sheekadiisa aad badsan lahaydeen buu nebigu yidhi
qosolka aan nagu arkaayo waad ka mashquuli lahaydeen buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam hadii asxaabtii nabi maxamed ay u baahdeen mar walba inuu nabigu dul joogo oo ilaahay xasuusiyo oo dhimashada xasuusiyo oo aakhirada xasuusiyo inakoo maanta zamankan joogna zaman alfitan zaman fitanta iyo mashaakilka ay bateen iyo fasaadku meel walba uu yaalana inteen uga baahi badannahay asxaabtii nabi maxamed in mar walba layna xasuusiyo ilaahay la kulankiisa aakhira inay jirto in lagu xasuusiyo inuu qabri ka dambeeyo in lagu xasuusiyo waa arin lagama maarmaan oo kulligan aan u wada baahannahay haddaad badin lahaydeen buu nabigu yiri macmacaan dumiyaha warkiisa iyo sheekadiisa qosolka aan nagu arkayo buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam maad haleesheen maanad qososheen waad ka mashquuli lahaydeen buu nabigu yiri calayhi salaatu wasalaam waagii barye iyo gobolkii dhacaba maalin kasti waxa uu bini aadamku u sii dhowaanayaan waa qabriga weeyaan qabriguna marka uu hadlaya wuxuu leeyahay anu gurigii keliga ayaan ahay anu gurigii darxiga u saaxiibka ahaa baan ahay anu gurigii madoobaa baan ahay waxaad iga shaqaysato baad isoo dhiganayso iga heli doontaa nin reer madiino ansaariya janaasadiisii buu nabigu raacay calayhi salaatu wasalaam markii qabrigii la geliyay iilka la duldhigay ayuu nabigu saxaabadiisii ku yidhi istaqfiruu liakhiikum wasaluu lahu tathbiit fainahu al'aana yus'al buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam walaalkiin ilaahay dembi dhaaf u weydiiya su-aashii qabriga hadda la weydiinayaaye qowlka xaqa in lagu sugana ilaahay u weydiiya hadda su-aashii qabriga la weydiinayaa buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo su-aasha qabriga waa maxay waa saddexdaas su'aalood weeyaan man rabbuka man nabiyuka maa diinuka mar alii markaa qofka innaku aan dhigna qabriga een ka imanno ka u dambeeya ka soo dhaqaaqaya shanqadhiisa la maqashin buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laba malag baa u iman doonta alfataanaan deedna way fadhiisinayaan qofka saddexdaas su'aalood bay qof walba weydiinayaan hadduu boqor yahay waa la weydiin hadduu caalim yahay waa la weydiin hadduu maaragtaane weli yahay waa la weydiin hadduu faasiq yahay waa la weydiin bashariyadda adduunyada ku nool oo dhan saddexdaas su'aalood waa lala sugi doonaa man rabbuka ayaa ku rabbaynayey ayaa ku quudinayey ayaa ku arsaaqayey ayaad caabudaysay ayaad baryaysay ayaad rajaynaysay ayaad tala saaranaysay maa diinuka diintaadu maxay ahayd dhaqankaagu muxuu ahaa maxaad dhaqan ka dhigatood ku dhaqmaysay man nabiyuka ninka laynaga soo dhex saarayna maxaad u taqaanay marka qofkii muuminka adduunyada dusheeda ilaahay garanayay ee iimaanka qabay ilaahay baa yuthabbitu allahu alladhiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira ويوم يقوم الأشهاد إلهي تبارك وتعالى قفك مؤمنك إيمانك قبا صدح ذا سؤالات قبرك قفل بلغو يدينيو إلهي با قفك مؤمنك كسيق دونه إلهي با جوابته حليشين دونه ولا ليال إلهي نهي نغسو الله نغسو الله نو دبيريو صدح ذا سؤالات با قفك سلو يدين دونه marka مؤمنك أدوية دوشيد إلهي كغا بقايي إلهي ما أركن لكن رماه مخلوقا كو موغدا مخلوقا دركيسا لكن خالق لما أركا دونك انت اللي جوغو جركا دركيسا لكن روح لما أركو الدوية دركيسا لكن آخرة لما أركو انت دونك اللي جوغو منافع العقد دركيسا لكن منفعة الصلاة دي منفعة الثواب كما أركيسد وغيب آخرة تالقو تسندونا شيء كما أنت مشاهدات كإنه موغدا ayaa hadhowt wala noqon doona muqayyabaat wax ka qarsoomay buu noqon doona shayga qaybka maanta ka qarsoon waxa uu noqon doona wax hortaada imaadod aragto ayuu noqon doona maanta adduunyada ay noo muuqato aakhira ay noo muuqato laakiin qofku markuu adduunyada ka intiqaalo dhinto laqad kunta fi ghaflatin min hada fakashafna anka ghida'aka fabasaruka al-yawma hadid waxa la oran doona daahi xijaab ayaa ka saarna noloshan laakiin maanta daahi xijaabkii ka saarna waan ka qaadnay aragaaguba waa xadiid baa qofka la oran doonaa oo adduunyadii baa noqon doonta qayb bay noqoni doontaa ciyaalkiisii iyo dumarkiisii iyo daarihiisii iyo adduunyadiisii iyo lacagtiisii waa laga qarini doonaa waxaa markaa uu arki doonaa camalkii adduunyada uu soo qabtay hadduu shar ahaana wuxuu arki doonaa cuquubadiisii iyo cadhadiisii hadduu cuquubadii ilaahay cadhadii buu arkayaa hadduu khayr ahaana thawaabkii iyo ajarkii iyo khayrkii iyo xasanaadkii buu arkayaa adduunyadii waxay noqonaysaa wax ka qarsoomay aakhiradiina wax ku muuqatay noqon doontaa markaas marka ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunka inta aan joogno lama arki karayo laakiin aayaadka ilaahay baa la arkayaa wa min aayaatihi al-laylu wan-nahaar habeenku aayad weeyaan aayad waa maxay macnaheedu waa calaamad ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo
maalintu waa calaamo ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo guga iyo jiilaalku waa calaamo ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo noloshiyo geeridu waa calaamo ilaahay jiritaankiisa lagu garanayo lab iyo dhidigu waa calaamo jiritaanka ilaahay lagu garanayo faqriga iyo qinadu waa calaamo ilaahay lagu garanayo jiritaankiisa caalamkan siduu u socdo waxaad ka dhex arkaysaa in ilaahay nidaamkiisu caalamka u shaqaynayo laakiin nidaamka ilaahay caalamkan uu ku maamulayo waa nidaam qayb waa laynaga qariyay ma arki karayno sida ruuxda jirka ku jirta ishaadu aysan u arki karaynin gacanta dhaqdhaqaaqeega arkaysaa dhegta maqalkeega aad arkaysaa lugta socodkeega aad arkaysaa madaxa dhaqaaqiisa aad arkaysaa laakiin ruuxda bini aadamku ma arki karaan laakiin gaal iyo islaam halka markuu qof ka dhinto intuba qofka ka dhintay way u ooyaan haddaad tiraahdo maxaad la ooyay waa kan qofkii gacan kama gu'in lugna kama gu'in dheg lagama goosan oo dhan yahay jirkiisii oo dhan uu dhan yahay maxaad la ooyay haddii la yidhaahdana kulligood waxay leeyihiin shaygii qiimaha lahaaba meesha ka baxay shayga qiimaha la waa maxay waa ruuxdii oo ruuxda maad aragtay may seed u garanaysaa qalbiga ayaa garanaya alqalbu yudriku alxaqaa'iq bay yidhahdeen culammadu qalbiga ayaa xaqiiqada soo taabanaya shaygii qiimaha lahaa waa ruuxda weeyaan ruuxdu waa qayb waa lagaa qariyay ma arki karaysid laakiin inay jirto waxaad ku garanaysaa xarakaat alacdaa caalamkan aad arkayso dhan waxa weeyaan waa kal jasad weeyaan nidaamkan caalamka oo dhan waxa ku hoos jira nidaamka ilaahay iyo nidaamul qayb la yiraahdo marka muuminkii iimaanka qabay intuu adduunyadan joogay buu ilaahay cilaaqo la lahaa su'aasha u horeysa markii la yiraahdo man rabbuka wuxuu leeyahay aniga rabbigay waa allah buu leeyahay meheradaydu ima rabbaynayn allah baa i rabbaynayay dukaanku ima rabbaynayn ilaahay baa i rabbaynayay beertu ima rabbaynayn ilaahay baa i rabbaynayay dawladdu ima rabbaynayn ilaahay baa i rabbaynayay xooluhu ima rabbaynayn ilaahay baa i rabbaynayay anu kuma noolayn waxaan adduunyada dulya alloo dhane bal amarka ilaahay baan ku noolaa laakiin su'aasha dadka maanta haddii mikrafoon la qaato leeyahay war maxaad ku nooshahay nin walba halka ay asbaabtu ay ka soo gasho dakhligiisu halkuu ka soo galabo markaaba kuu sheegi mid muxuu ku odhan wallaahi meherad yaroo halkan ku taallaan ku noolahay mid wuxuu ku odhan ciyaalkiiba dibadda u baxay oo kuwaasaan ku noolahay haddayna baxeen maba noolaaneen mid muxuu ku odhan beer yar baan ku noolahay beer mid wuxuu ku odhan aqal yar baan noo karaysan oo ku noolahay reer Djibouti waxay yidhaahdaan letreedkii baan ku noolahay letreedkii macaashkii may waa inaad tidhaahdaa ilaahay amarkiisaan ku noolahay annaku alladii yuطcimunii wayasqiinii waidaa maridtu fahuwa yashfiinii والذي يميتني ثم يحييني وأصول الإيمان أصول العقيدة وأين قفك قرطاع دودا هذا استعمال ليس شفاء الله ما سعته شفاء حق إلهي بكتم هذا دكان كاجي مهرد هذا يسوق كاجن وأسباب ويان لكن رزق حق إلهي بكإيمانا يا وأين أتقرت الرب هو الله ويان معبود هو إلهي ويان كعبادة متيسر إلهي ويان كبريده متيسته وإلهي ويان كرجها متيسته وإلهي ويان كعبسده متيسته وإلهي ويان كليجي رجي كليجي كعبسو كليجي بريو باهدا كليجي وشيغو ربي جاي والله دين تيدنا الإسلام رقم كيجو إسلام وحكلا عنكم الرقم وحكلا ما من سني دين بانو نولهي دين بان برانيا دين بان كشقينيا قفك دين بان كجعلانيا دين لأنه وكنا عيا من أحب لله وأبغض لله وأعطى لله ومنع لله فقد استكمل الإيمان برسول كويري نيكا هدوح بحن إلهي درتي أبحن هدوح منعن إلهي درتي أمنعن هدو عد جعلان إلهي درتي أجعلان هدو عد نعي إلهي درتي أنعي كاس إيمانك وعد ما يسترتيب النبي قول عليه الصلاة والسلام وأين أدنقتا قف لله أنه لو تاريخ الصحابة يقول على سيرة علي بن أبي طالب ننبايد هل من مبارز وحل معركة مسلمين تلو حقا أي جوغان قال دون حقا أي جوغان أيو يري ننكي أقوي تالوينا قال دا أيا صودع يري هل من مبارز أيا معركة يقول صودع أيا علي بأودعي رضي الله عنه علي بن أبي طالب ننكي انتو قبتيبوا لك دي مرقو سيفتي قاتو يري قلي مرقو السنين علي بن أبي طالب وننكي كورف ديبو قنوفو جيغا لغا طفي مرقاسو علي
qandhuufaa lagu tufay wejigaa lagaga tufay gaalkiina dhulkuu jiifaa calina seeftii buu haystaa qandhuuf baa lagu tufay cali oo sarreeya uu ka kacay cali saxaabadii waxay ku yidhaahdeen yaa caliy maxaad uga kacday baa lagu yidhi gaalnimana ninkani diinna waad ula dagaalamaysay adigana qandhuufu kugu tufee waar marka hore ilaahay dartii baan u dagaalamayey hadda cadha ay soo gashay buu yidhi naftayda darteed inaan u dilan ka baqay buu yidhi lillaahiyad waxaan qaban ilaahay dartii baan u qaban ciddaan jeclaan ilaahay dartii baan u jeclaan ciddaan nici ilaahay dartii baan u nici waxaan bixin ilaahay dartii baan u bixin waxa khayran sheeg ilaahay dartii baan u sheegi khayrkaan dhegaysan ilaahay dartii baan u dhegaysan waa inaad noqotaa qof diiniya oo diintu ay xakamaynayso si su'aasha qabrigu kugu dhib yaraato tidhaahdo aniga diintaydu waa islaam markaasaa nebigeenna moxamed calayhi salaatu wasalaam baa la hor keeni oo la odhan doonaa maxaad u taqaanay shakhsigan markaasuu muuminkii leeyahay waa nebigaygii moxamed calayhi salaatu wasalaam saddexdaas su'aalood muuminku markuu qabriga ka jawaabo ayaa samada laga dhawaaqay oo la odhan doonaa an sadaqa cabdii addoonkaygii run buu sheegay afrishuuhu min aljanna firaash jannada ka soo qaadoo u gogla walbisuuhu min aljanna dhar jannada ka soo qaadoo u xidha waftaxuu lahu baaban ila aljanna albaabna jannada uga fura jannada halkaa ha ka daawadee baa la odhanayaa dhulkaad ku celisay meydka dhulkaan ku aasnay minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum halkaad ku aastay waa dhulka dhexdiisa weeyaan inna kitaaba alabraari la fii cilliyiin jannaduna waa fowqa 7 samaawaat halkaasaa qofka muuminku jannadiisii ka daawanaya sida inakuba aaladan yare imika aan haysaneen moobeelka ijaabada aad ku haysatid qofka adduunyada halka ugu dambeeya jooga maqal iyo muuqaal halka aad uga daawanayso qaaradda Ameerika qofkii joogay ayaad adigu halka jooga maqal iyo muuqaal aad ka wada hadlaysaan muuminka qabriga dhexdiisana nabiyullaahi muxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegoo yidhi qabriga dhexdeeda daaqad looga furayaa halkaa buu ka arkayaa jannadiisii iyo naciimtiisii iyo xurulcayntiisii markaasaa la odhan doonaa iska seexo qabrigu waa meesha muuminku ku seexdo weeyaan maxaa qabriga loogu dhex seexanayaa leanna jannada dhexdeeda hurda ma jirto annawmu akhu lmowt wa ahluljannati laa yanaamuun baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam geeridu dhimashadu hurdadu waa geerida walaasheed ahluljannuhu jannada hadday galaanna ma seexanayaan buu rasuulku yidhi adduunyadan maalintiina waad foofi waa macaash kasbi xalaalaad ka soo shaqaysan waad cibaadaysan waad soo daali habeenkii baad yar seexan si daalka lagaaga bi'iyo ahluljannuhu maxayna la seexanaynin waxay la seexanayn waan kuu sheegayaa laa yamassuhum fiiha nasab wamaa hum minha bimukhrajiin baa ilaahay yidhi ahluljannuhu jannada haddii ay galaan jannada dhexdeeda wax tacab oo daal oo soo gaarayaa ma jirto jannada ay galeenna kuwa ka baxaya ma aha marka ma badaalayaan ma walwalayaan ma walbahaarayaan ma gaboobayaan ma dhimanayaan ma bukoonayaan waxay tabanayaan ma jirto waxay niyadda ku qabtaan waa la hordhigayaa marka wax daalinaya oo ay u baahdaan inay seexdaan si daalku uga baxo maba jirtaba marka meesha muuminku ku seexanaya waa qabriga weeyaan ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون وكي إلهي جل وعلا في سورة ياسين إنه قل شيء سورة أفوفينا با إلهي إسرافيل با سورة أفوفايا دان دولكي كصبح دونان دان حق إلهي بالله سؤرين دونا مركز قفك مؤمنك إيمانك لها وحولي حي وما حيب لا يا هرددي نغا سو كعيي وان جيفني وان هردني هردده maxaa naga soo kiciyay buu leeyahay markuu arko khalqigii oo banka qiyaama sidaas ku dhex socdana wuxuu leeyahay maanta waa maalintii nabiyadu ay noo yabooheen ilaahay rasuulshiisuna run bay noo sheegtay buu leeyahay maanta waa maalintii la noo yaboohay yoom alqiyaama weeyaan marka noloshan adduunyadu waa maalin iyo habeen nolosha qabrigu waa habeen nolosha qiyaamuhuna waa maalin kaliya nolosha adduunyadu وجعلنا الليل والنهار آيتين وآية لهم الليل نسلخ منه النهار با إلهي آية الليل آية النهار noloshan adduunyada aan ku noolahay waa maalin iyo habeen maalintiina waad foofaysaa habeenkiina waad nasanaysaa waad seexanaysaa qabriga haddii la galana waa hal habeen weeyaan sabixatuha yowma almaxshar
وبريقنا ومالك قيامها ويان يوم يدعو الداعي إلى شيء نكر خش عن أبصارهم يخرجون من الأجداث كأنهم جراد منتشر مهطعين إلى الداعي يقول الكافرون هذا يوم عسر بإله هيري نعم الدوية انت اللي جوغو واحد جوغي سوا مالني هبين قبرك هدي لقو ديغنا وهبين كليا هبين كاسو النبي نوشي يري قبرك والله مدويان أما وروضة من رياض الجنة إما حفرة من حفر النار مؤمن كينا بيربرها جنة كميدا اللوغة ديغيا قال كينا واحد اللوغة ديغيا قد قدود كنار تكميدا اللوغة ديغيا لأن أوهردا وتضباطن كي سنة الدوية وصود دالي أيا للي هلكا هكو دالو هكو نستو من آدم عليه السلام لقى بلابو إلى جوغدنا وحي الدوية بني آدم صومري عالم البرزخ بي كجران إن وي هردا وي نسانيسا ووحا قبري دباتك وكالكو هايستا ورؤمها يعني وي هردان مالك قيامه صورة الله عفوفو بقبرك كصبح دونان ليس على أهل لا إله إلا الله وحشة في قبورهم ولا حسرة في نشورهم وكأني أنظر إليهم وهم ينفضون تراب على وجوههم ويقولون الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور نبي عليه الصلاة والسلام وكيلها dadka adduunka dusheeda laa ilaaha illa allah ehelkayga noqda allah inaga dhigo qabriga markay galaan ku kaliyoobi maayaan maalinka qiyaamaha markay soo baxaan xasrad iyo nadaamo iyo murug galiya arki maayaan waxaad moodaa buu nebigu yidhi inaan u jeedoon arkaayo ayagoo qabuurihii ka soo baxay oo ciidda intay iska hurgufeen ay leeyihiin alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan ilaaha waxaan ku mahadinnaa naxdintii murugtii annaka naga qaaday rabbigay waa kii dhaafitaanka badnaa ee shakuurka ahaa weeyaan ee afcaasha wanaagsan ee addoonku la yimaado raalliga kaga noqday weeyaan dadna way soo baxayaan yowma alqiyaama maalinta sara jooga waa yoom qur-aanka yoom buu sheegay habeen ma sheegin yowma laa tamliku nafsun linafsin shay-a yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah يوم لا ينفع مال ولا بنون يوم تبيض وجوه وتسود وجوه يوم الجمع يوم التغابن يوم يقوم الناس لرب العالمين يوم التغابن يوم الطامة يوم الساخة هبين من مغليسد هبين كدون واكاس قيامها مركو إلهي كور رمايو ومالين وين هبين مال ومالين كليا وفي يوم كان مقداره 50,000 سنة يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية يوم تبيض وجوه وتسود وجوه يوم إلهي تبارك وتعالى يوم كاسنا قرآنك إلهي نوغو الشيقي وكنتم كنوا صندود ابن عباس رضي الله عنهما مفسر كي قرآنك وحو كفسروا يري أفرتن كنوا صنوا على الجوغي توبان كنوا صنوا حسابتا كل ماني دون تبو يري أفرتن كنوا صنوا يا سيد الله تاقنان دونا توبان كنوا صنوا حسابتا كل مان دون nin acraabi oo reer baadiya ayaa sara kacoo yidhi yaa rasuul allah maalinka qiyaamaha khalqiga ayaa xisaabi doona markaasuu yidhi ilaahay baa xisaabi doona rabbigaa xisaabi doona markaa ninkii acraabiga intuu sii jeestay buu yidhi najownaa warabbi alkacba kacbada rabbigeyga ayaa ku dhaartee waan badbaadnay buu yidhi waan nabad gallay buu yidhi markaa buu nebigu yidhi soo noqo si aad ugu nabad gashay buu ka yidhi bal ii sheeg wuxuu yidhi waa kariim ilaahay waa kariim hadduu doono iska kaaya cafin buu yidhi ma cid baa isaga qabsanaysa buu yidhi waa kariim كريم ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم بنبي إنك ماذا مجرو هدو جران أبو رسول كل أي ربي جيبوا قيامها الله كل مدونا الدونك يا ربي جي مالنت عيد وكل أفعلين يسمى مجرته لغة عربية لغة هذا الله يا حاجة ميدك تو أجي عمل جيسيبو أركي حاجة بدح دو أجي عمل جيسيبو أركي هرتي سو أجي نار تيبو أركي فاتقوا النار ولو بشق التمر أبو نبي يقول عليه الصلاة والسلام نار تاقاشان كسما يستبو نبي يقول قاشان كي يشا
تمر جيحيد وصدقات عضو بحسان كولي نقطنا تمر جيحيد ولو بالشق التمرة فمن لم يجد فبكلمة طيبة أبو نبي قولي تمر جيح تمر إني كان هلين أبو نبي قولي ياي هذا الكون أكسن هكو الله كلمة وناكسن كو هذا سبحان الله وكلمة وناكسن الحمد لله وكلمة وناكسن أمر بالمعروف وكلمة وناكسن ذكرك وكلمة وناكسن استغفرت وكلمة وناكسن لا إله إلا الله وكلمة وناكسن ولا القاقا مسلم قد خيرك عضو الشيكتا وكلمة وناكسن منكر كوضو مدى كريبتانا وكلمة وناكسن كلمة الطيبة صدق أبو نبي قولي عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين آياتي مرقو النبي يقول يحشر الناس يوم القيامة حفاة عراة غرلا بيت يقول النبي صلى الله عليه وسلم مالك قيامها ضدك والله سو حشرين دونا أيكو عقاقا أو بلا درأة أو كبلاءانة أو مركز النبي يقول عليه الصلاة والسلام أيكو عقاقا كبا موتان درنا موتان وفو البباردي سيبا كتا الله واسدين لقو دلي ويان مركز عائشة رضي الله عنها أم المؤمنين رقي دمر مالنتاس مال يسدح سعونيا هوا يسدح سعونيا قفك كلمونا إيجين مركز أبو نبي يا عائشة قفك عكس عدم مالنتاس من نبا ما قبض با من نقبا ما بإيجي يا أبو رسول قل همي قام مجربوا لي هورتي سواحة على النار تي جهنم قفك عطاء السلمي رحمه الله نكال أورنجري وحوها نن مروق بدن بوها مروق بدن سلف الصالح صدن سنة بالي نكاس دولك مويان عرك ما إيجن مركز الله قولين مروق تم بدن ومحيبا لقولي ما دتكن وحي أوجان بعد أدوكو أوجاتي باللقيولي دتك أنيق وحبيك ما قاليني تيدا أنيقو أنك هلا يا وعن النيش يا الموت في عنقي جريدي باقورت إيسودان والقبر بيتي هل كان لا يديك ينا وقبر جويان والقيامة موقفي ماشى اللي يجوجني وبنك قيامة ويان وعلى الصراط طريقي وضد الله يمرين دوننا وجدك الصراط ويان وربي لا أدري ماذا يفعل بي ربي جاي وحي يقول سمعين دوننا كما ورقبي بود عنكو انت سو مرحلة نيكا ايسو ايساقو هادو قصلي حق قصلي بويري انو تايدا كورما يا بويري انت نولا هاي اوهين بانولو شيدا كودا ما يسن بويري ما انت وادويو بريتو لو آخر ويان عمل كاغا الله دادا عيسى محاد وضاتا محان وتا عنقو ما انت أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها شدة قيامة مرقو النبي قال كورم عليه الصلاة والسلام أي تري يا رسول الله مالك سرجوغا أيا واتكي سنكر يا بي كتري من يقوى أيا كر يا بي كتري كنتم كنو صندور مرقابو النبي قال يا عائشة قفك مؤمنك إيمانك له ee adduunyada dusheeda ilaahay ku soo adeecay waa loo fudaydin salaada faradka inta tukataan in laag baabanka qiyaamo looga dhigi buu yiri intaan tukanay salaada maghrib 3 daqiiqo 12 daqiiqo 13 daqiiqo muuminka iimaanka leh ee adduunyada intuu joogo ka sahay qaatay ee ilaahay tabaaraka wa tacaala agtiisa wax sii dhigtay ee aakhirada ku sii xisaabtamay ee talaabadu qaadayaba eega aakhiradiisa هذا الكنت كسب بحين قفك مؤمنك آخر ذو إيجا دقاليه سأنتو نبحين آخر ذو إيجا ماشو مريو آخر ذو إيجا ماشا عنو السعودة ما مال آخر ذي إيجا دعوة عيسبا مسوا مال آخر ذي وحيت رئيسا هذا الكايجا صباح حيا ما هذا الآخر ذي دعوة عيبا أو نبي يجي سنة يهدو طاله مسوا هذا الآخر ذي دعكوب بعدايو دقالهم بحنايو ما دقال آخر ذي كبا يبا أو آخر كوب بعدايبا oo meel fiican buu igu dhacaya mise aakhiradaydii buu dhaqaalahaas iga bixinaya oo ka qabsadaa inta goor tahay muuminku uu xisaabtamaya muuminka adduunyada dusheeda ilaahay ku soo adeecay ku soo caabuday salaada yare faradka inta uu tukanayay in la eg baabanka qiyaamo looga dhigaya dadkii ilaahay yaqaanay daraariya habeen aakhirada horta la yaka aakhiradu qofka haday horta la maxay ku aakhiradu kugu saameynaysa noloshaada aakhirada maxay kugu reebaysaa ma taqaana waxa doonta ku hadli kari maysid waxa doonta eegi kari maysid
waxaad doonta cuni kari maysid sidaa doonta u noolaan kari maysid waayo dareenka aakhirada qalbiga hadduu galo dareenkaasaa xumaanta oo dhan kaa joojinaya wanaag oo dhan kuu diraya dareenkaasaa qofka qabanaya qofku inuu macsiyada waxa ka qabanaya waa dareenkaasi waa iimaan weeyaan iimaan ilaahay rumee aakhirana rumee ilaahay rumee aakhirana rumee waa labada nabiyadu dadkay ugu yeedhayeen nabi kasto adduunka la keenay ummadda ilaahay xaqiisu ugu yeedhay aakhiradana xaqeegu ugu yeedhay waxa ilaahay kaaga raali noqona waa iimaan iyo amal saalix waxa aakhiradaadu ku badbaadaysana waa iimaan iyo amal saalix maalin maalmaha kamida ayaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam magaalada madiinu soo maray wuxuu arkay markaa saxaabada qaar kamida aqal yar oo cariisha markaa ay dhisayeen markaa buu nabigu yiri maxaad haysaan waxay yiraahdeen aqalkan baa soo yar duusayo waan la tiirinaynaayo waan la dhidhisaynaa markaa buu nabigu yiri wallaahi anu ma arko ilaa saacada ka degdeg badan buu ka yidhi saacada qiyaamada ka degdeg badan buu ka yidhi intaad aqalka dhisaysaan malagii suurta afuufayay waa israafiil calayhi salaam ayaa buuqii qaatay buu rasuulku yidhi foonintii buu qaatay lugihiina u kala fidiyey markaasuu sidaa u haystaa idan ayuu sugayaa idan saxaabada rasuulku hadalkaa markay maqleen waxayba moodeen inay saacaddu berri ay dhacayso oo hadda suurta lagu dhifanayo markaasay yidhaahdeen yaa rasuul allah maxaan idhahnaa noo sheeg markaa buu nebigu yidhi waxaad tidhaahdaan xasbuna allahu wa nicma alwakiil dhahda wallaahi markuu aakhirada kala hadlaayo markuu jannada kala hadlaayo markuu naarta kala hadlaayo markuu qiyaamada kala hadlaayo dareenkoogu wuxuu ahaa si waxay jannadii naartii hadda ay arkayaan isha ku hayaan innakana maanta ma sha Allah dadka muslimiinta dareenkaasi maanta waa nagu yar yahay ilaa man raxima rabbi mooyaane لأن قلبك وسامو بقلبك إن القلوب لا تزدأ كما يزدأ الحديد إذا أصابه الماء برتا حديدك بيوه هدي تابتان دحل بيكون ريبان بيوه قلبك بني آدم كنا دحل بو يشاء ها قلبك دحلينا يا وحنا ديجس قلبك سامين يا وحنا ديجسنس قلبك سامين يا وحنا تكون هذا قلبك سامين يا وحنا تكفكر قلبك سامين يا وأفرت قصبات قلبك بني آدم كسعتوين أفرتاس صابات القلب بعلماء ولادان وعاد يكتب قلبك قلع وعاد هذا قلبك قلع وعاد كفكرته قلبك قلع وعاد دقيسته قلبك قلع قلبك دحل كم حالك قبيا لبس شيء بعلماء ولادان لبس شيء قلبك دحل لك قبيا قرآنك آخر سكي سؤال الله بديو يا آخرته أنت بدل لا شك شك الله حسوس الله شك أيو لا بد ما أنت من نقولين مسوي نقول بدينين يا قرآنك آخر سكي سين ونقول يرادي آخر هذا الشيء كذا دين ونقول يراتي بل شيء كذا آخر هذا صحابته مسكيت كنت كقادم بالسوق آخر هذا كشيء كيسنين دتك مسلمين تزمن كان جوجنا شيء كذا أدوية أنت كسوق قادم تبدأ أي مسكيت كده هذا كان يعني اسبدل كان نقول دعية سوق مساجد سوق المسلمين كمصلاهم بود علي بن أبي طالب سوق المسلمين أسواق المسلمين تو وسد مساجد أو كلويان سد مساجد إله الله جوينين أيو أي زمن النبي سوقنا إله الله جوينين أي سد مسجد كده حديث إله الله جو عاصيين أي سوق وجين إله الله جو عاصيين إنك نزمن كنا ما أنت شيء كذي دبادة تالي أي الله جاي أبا إن لك مسجد كجودهيس نبو أركن النبي عليه الصلاة والسلام مسجد كده حديث بيله كي يبو هنا يا مرقاب النبي يقول إلهي كوم السوء اللي يبو كيدي هذا أركتان بو النبي يقول إن مسجد كده حديث بيله يبادي كي يبو هنا يا وعتر هذا إلهي كوم السوء اللي يده هذا أركتانا نن مسجد كده حديث جناعسي هي تجارة كده سمينا ينا وعتر هذا إلهي كوم بركة يده هذا إنما بنيت المساجد
لما بنيت لها مساجد وحي لو دسيبا لو دسيب رسولك يري نولش مساجد تالا بي علمدو ليهين ايا لا ربا ان دبد لو ساري نولش دبد تالا مسجدك ان لا كينا ماها عهدي نبينا عليه الصلاه والسلام يا عهدي صحابه dadka muslimiintu nolosha masjidka ay ku haystaan ay dibadda ula baxeen halkan ilaahay bay kaga baqeen dibaddana ilaahay bay kaga baqeen halkan ilaahay bay ku ammaaneen dibaddana ilaahay bay ku ammaaneen halkan aakhirada ku weyneeyeen dibaddana aakhirada ku weyneeyeen wallahi siirada ku taala Umar ibn Khattab suuqa Madiina intuu galab oran jiray halkan inna fariisiya ilaahay saacadaha rumeeyay kaalaya Abdullah ibn Umar intuu yimaado Tufayl buu ku oran jiray إن مري الرعب ورنجري حقين تجنا سوقا تجنا سوقا يوم يصوب حيان هذا أنا مالك قالوا لي إن مري الرع هذا أنا مالك سدحات بوري الرع وعبد الله بن عمر ابن عمر بن الخطاب يطفيل وتابعيها مالك سوق مرقا دور عيسى مرقو سوقي كعل عليي وكعل عليي بوكير يا ابن عمر سوقا وين قيسا مالين والبا بدعنا كما سوى يبستد بدعنا وما يب قيسد badeecadna ma soo baayacdid meelaha dadku fadhiyaan nama fadhiisisid war halkan inna fadhiisi buu halkan noogu sheekay buu ka yidhi oo halkan diinta nagu bar sheekada saxaabadu diin bay ahayd marka ibn Umar baa ku yidhi war kaagan caloosha buuran li inma naqdu min ajli salaam waxaanu ka lahaynaa waxa weeyaan dadka inaan salaano baanu ka lahaynaa buu ka yidhi assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu baanu ka lahaynaa والدعويان دعاء بانو كلهينا مسلمين تانو دعينينا يكون وينو دعينيان بقول قف بانو دعينينا بقول كاسي وينو جوابيان والدعاء لقا يابا بقول كا أولياء إلهي انت يكون جرتو إن إلهي دعاء دو ضنو أقبله صلاة المسلمين تلسي ومعي صلاتين السلام عليكم نبت قل يدي إلهي يا نحاريست إلهي يا بركات إلهي كركاغا هذان كي كلا مسلم كواحد كليهي أديقنا نبت قليدي إلهي يا نحاريست إلهي يا بركات إلهي كركاغا هذا بوكليهي سلامتا سلسوك الله هينا بقول قفا سلامينا لما بقول قفا سلامتا أمد السلامينا وينو جوابيان وحي قرنا يا صحابتو إن سلامتا مسلمين تأيلا دحمرين إلهي انتو أقبلوا إن النبت دي هلان أو نحاريستي هلان أو بركاتنا هلان إنكو بغاش كأيو بداعد يا دويدا الله كله هم ويانا سنة النبي الله كله هاي ولا قلنا ولا نجمر دعسنا ما أنت سلام تاسع لقو درجيا علي بن أبي طالب بنو يمدو كيري صاحب العيال بانا هي معيشتي بيقو أتكاته مركز لعلك تنام بعد صلاة الفجر بوكيدي ما لها صلاة الفجر كذب آيات صحتها بوكيدي مركز ما يمسحه لعلك تمشي أمام من هو أكبر منك سنا بوكيدي ما لها قفك هذا أوين مركز لا سعته آيات هر سعتها بوكيدي هذا هر مرتاع مركز مي حدنا مركز دعاء سنة يسد ما لقى يا باين الله بدأ هذا والد الله يدم بدافع أنا دو ويدين مركز ها مركز برتا أرزاقه ده كاحد واتاس لبده والد دعاء ده كوف دربور أرزاقه ده كوف فرمية ما لها إنكم يقول حمكة يا جنا يا مي سلام تدتك أي سلام يا بالرزق كده حركيين والدك الدعاء دي سيود دعينين بالرزق كده حركيين استغفرت أي بدنا يا بالرزق كده حركيين صلاة الضحى أي تكن يا بالرزق كده حركيين صلاة الضحى عهد النبي عليه الصلاة والسلام واحد موديس الصلاة جمعين لتكن يا مسكين زحمة يعيدك كده عيا دينتن إلهي نوم سنين كليا إن آخر ما فعدت ونوقف بالعبنتو بل إلهي دينتن وحي نوسيي إن ندون كان ياخران كل كل بانو marka noloshana adduunyada intaan haysano waa fursad yaan nضيعنا adduunyada diinha ka qaadano diintana asaaskeegu waa iimaan iyo yaqiin weeyaan yaqiin iimaanku waa maxay ilaahay rumee yaqiintuna waa maxay aakhiradu ha kula weynaato wallahi hadda aakhiradu inala weynaato dhaqankeena toosi
ورزقنا حلال نقن ومجتمع ودن باسبدلي وايو لأن مجتمع وحي نقن مجتمع آخر وحساب تمايا سيدي لبادين حديث النبي نوغو شيغي في السنن نبا نين دولك ايبيي دولكي markuu gatay waa dul beereed buu ahaa uu falay marka khasna dahab marka uga soo baxday jarra min adahab uu qaatay oo la ordo ninkii lahaaba uu keenuu ka yiri war dulkaad iga iibisay dahabka inta leeg baa ka soo baxee malaha waadi lowsaneed iga qaada buu ka yiri markaas uu may anu kuma ogeyn adaa ilaahay ka siiyay adaa iska qaada buu ka yiri war waxaan adiga ale iga qaado inaga zamankeena waa maxay war waxaan aniga ale isii weeyaan teen waxa ku dagaalamayno dhulkan aniga ale gurigan aniga laha meheradan aniga laha waxaan aniga laha bas ku haysanaa iyagu waxay taagnaayeen dadku markay hagaageen war waxaan adiga ale iga hoo iyo ka qaadan maayo may ma dhici karto may adaa iska leh adaa ilaahay ku siiyay iska qaado may dhulkan adaa iga iibiyay malaha waad halmaamsantay adiga iska leh iga qaado waxaan mali anigu yahay lacagta intan leegna anigu kuma siine may labadii nin intay isqabsadeen bay maxkamadda tageen hay isku haystaan kan wuxuu leeyahay xoolaha nin kale leh ha iga qaato kana wuxuu leeyahay war maliye isaga ilaahay siiyay ha iska qaato qaadigii marka qaadi fiican buu ahaa قضاء الزمن كان لقى يا بيني أورن لها حولها دولة دالة إسكا كيانا إذا غارب إسكا في عنوي جيراني لكن كود واحد إسكا جرى دولة دو شقية موقتها حولها دولة دا إسكا كيانا هلقها كبا حينوكونا مورن وحو يري أبو محل لها أوبد ويل أدو قونا قبل لابدا إسكو قوريا لابدا أنا حولها صيب ويلي بالفرس إصلاح هو عجيب هل كان هدي إصلاح هو عجيب هل كان هدي حماته لكن دقيسة قصة كله صدح نبى النبي عيسى عليه السلام سيدي ولا السعودين أي يمادين مال بنانك وذهب كيالو دايمنكو مركز النبي عيسى كويد وحن ودايما والذهب والجوهرات مركز سيد هذا النقاط مركز نبي إلى هاي صدري هي أدوية مال موضة مرتبو كيدي مركز ده أنا كقاعدنا هنا ده هذا قاعدة ثاني راعي مثلا واديك هذين وقاعد بودي ديني أدوية اسمه راعي أبو كيدي والنبي الزاهد والنبي عيسى عليه السلام صدح دين ويكهرين بلد النبي أي انضر ذاك مرقاس الذهب كي قاتان وإلا السعودان وإلا اللقيين مقالة دي مركي ودوا وهذين بير هذين حدان مالين قال له ولا نقدعي هبين هنكو بيقنو لكن وقاجونينا ويتشدين وعيد هذا الله بالذهب كاسي إلى للسوء من مقالة دي انتو تقو cuntaha inoo soo qaado yuuna cidna inoo sheegin waa hagaag kolkuu ka dhaqaaqay labadii dahabka ku hadhay ilaa shaydaankiiba dhiigga bini'aadamka dhex socdee ayaa wuxuu yidhi mid walba midka kaluu ku yidhi dahabkan labadeennu buu nagu fiican yahe ninkaa markuu yimaado aniguna waan la hadlay waan jeedin adiguna midida halkaa ka geli maydkiisana bahosha han ku ridno han ku aasno dahabkana labadeennu han kala qaadanno marxaba kiina uu sii socdaa shaydaanka isagana dhiiggiisii ku dhex jiro wuxuu ku yidhi dahabkan adigoo buu kugu fiican yahe cuntada intaada soo cun ayakana u soo sumee markay dhintaana dahabka iska qaado maxaa ka dhacay kula tahay meeshaas uu yimiday cuntadiibuu u dhigay isagii bay khaarijiyeen cuntadii bay cuneen iyagiina way iskhaarijiyeen nebiyullaahi ciisa calayhi salaam ayaa soo maray dahabku halkii yaalla iyo saddexdoodii oo mayda markaasuu xawaariyiintii ku yidhi adduunyadii ubadkaygu sidaas ku galeen eega buu ka yidhi waa kaasi halkaas halka laga hagaagaa waa qalbiga halka laga xumaadana waa qalbiga inna fi ljasadi mudqa idaa salaxat salaxa aljasadu kulluhu wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluhu alaa wahiya alqalbi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wassalaam waryaada buu nebi maxamed uu ina leeyahay dhegay jidhka bini aadanka waslad baa ku jirta hadday hagaagto jidhkoo dhan baa hagaagi hadday baanaatana jidhkoo dhan baa baanaanoo xumaan taasina waa qalbiga buu rasuulku yidhi qalbigana wax kale ma hagaajiyaan qalbiga lacag ma hagaajiso qalbiga waxa kaliya hagaajiya waa markay degto ilaahay macrifadiisu macrifatullah Uthman bin Affan Allah raalli ka noqday
addoomihiisii addoon ka miduu u yeedhay maalin wuxuu idhi lacagtan qaad abudar alkhifaari u gee hadduu lacagtaa abudar hadduu lacagtaa kaa qaatana xor baa tahay buu ka yidhi xor waan ku xoreeyey abudarna markaa magaalada madiina dibaddeeduu deganaa ribda meel la yidhaah oo cuثmaan binu cafaan baa ku yidhi halkaa u guur adigu waayo waa nin zaahida buu ahaa qarnigii nebigaad mooddaa inuu joogo isagu dadkan taabiciintaee diinta ku soo gadaal dambe ka yimid ay adduunyadii la yimaadeen oo dhanna uu nafinaya isagu dharkii nebi maxamed uu kaga dhintay buu sitaa weli cariishkii nebi maxamed uu ku ogaana uu galaa cuntadii cahdigii nebiga la cunayana weli uu cuna isagu abudar alkhifaariyi radia allahu canhu marka ninkii addoonka ah lacagtii buu la soo orday meesha ma soo dhigan nin baa lacag diidi kara soo sidaa maahayn de ma nin baa lacag diidaya waa iska jecel lahay uu yimiday uu salaamay wuxuu dhi amiirkii mu'miniinta cuثmaan baan salaan kaaga sidaa waan ka qaaday bal warran isaga ka warran daar alkhilaafa ka warran masjidkii nebiga ka warran muslimiinta xaalkooga ka warran markuu uga warramay ayuu yidhi lacagtana uu ii soo dhiibo wuxuu yidhi abudar u gee lacagtaas markaasuu yidhi maxaan ka dhigaa wuxuu idhi dee ha u kaalmaysta adduunyadiisa markaasuu yidhi u celiyo waxaad ka tidhaahdaa anigu uma baahniye cid iiga baahi badan baa madiino joogtee ciddaas sii ka dha buu yidhi innaga maanta lacag nin diidi karaa uu yar yahay maanta zamankan waayo waxay naga dhaadhacsan lacagtu waxbay tartaa iyaga waxaa ka dhaadhacsanayd may lacagtu wax ma tarto ka wax taro waa ilaahay baahidayda ilaahay baa ii daboolaya xaajaadkayga ilaahay baa ii quminaya waxaan u baahanahay ilaahay baa ii haya cid kale wax iima hayso lacag uma baahni baa ka dhaadhacsanayd iyaka laakiin ilaahay amarkiisaan u baahanahay ducaan haystaa salaad baan haystaa istikfaar baan haystaa qur'aan baan haystaa acmaal baan haystaa qalbiguna wuxuu ku xasilaya waa diin weeyaan adduunye maaha markaasuu ninkii yaabay war iska qaado may u celi markuu arkay inuu ninkan lacag uunan u jeedin uu qaadanayn ayuu runta u sheego wuxuu ku yidhi amiirka wuxuu igu yidhi hadduu abudar lacagtaa kaa qaato xor baa tahay buu igu yidhiye ar walaal addoonnimada han ka baxe i xoreeyoo lacagtan iga qaada buu ka yidhi markaasuu yidhi kaa qaadan maayo waxaad doonto akhri markaasuu yidhi or iga qaado oo ii naxariiso maxaan kuugu naxariistaa haddaad lacagtaa iga qaadato waan xoroobay buu ka yidhi wuxuu ku yidhi abudar dhegayso hadalkuu ku yidhi eeg haddaad adigu qaadashada lacagta aan kaa qaaday aad ku xoroobayso anna addoon baan ku noqonayaa buu yidhi marka halka adoo aad ka baxday inaan anu galo ma jecli buu ka yidhi anuu addoon xor aan ahay buu yidhi xor bas uu yaabay ninkii lacagta isagoo wadu cusmaan u keenay wuxuu yidhi waad ogeyd markaad igu lahayd hadduu lacagtaa kaa qaato xor baa tahay waad ogeyd ninkan inuu yahay nin aakhiro nin adduunye u jeeda maaha abudar alkhifaari lacagta dhaliili mayno ha shaqaysan qofka muslimka lama leh laakiin adduunyada gacantaa ku hayso diintaada iyo aakhiradaadana qalbigaaga ku hayso maanta adduunyadii iyadaa maanta adduunyadii nafuushay saxaabadu adduunyada sida faraska loo fuulo ayay u fuushanayeen iyaku adduunyada iyakaa fuushanaa innakana maanta adduunyadii bay nafuushay maanta waa ka tukan kari laanahay diintii baan ka baran kari laanahay diinteenni wakhti ku bixiya bay culimmadu leeyihiin wakhti waa ku bixin kari laanahay maxayna haysta waxayna haysta waa adduunyo adduunyada maxay kula doonaysaa adduunyadu inaad iyada la joogtoon bay doonaysaa hay ka tegin bay adduunyada ku leedahay lamana nacayo adduunyada ha ka shaqaysan laguma leh ka shaqayso xalaal mirad noqo laakiin waxaad ogaataa adduunyadani waa balaaq aakhire ku gaadh mooyaane iyada ha ka dhigan hadafkaagii aakhirada ayayna kaala weynaan cusmaan binu cafaan allah raalli ka noqdee nin baa nebigu u yimid oo yidhi gabadh baa lay siiyey waxaan ku aqalgalana ma haysto cusmaan u taga buu ka yidhi markaa buu u yimid cusmaan binu cafaan wuxuu arkay cusmaanoo khaadimkiisa ku haysta dubaaraddan faynuuskan maxaad u baktiin weyday
markaasuu ninkiiba uu yaabo wuxuu yidhi ninka khaadimkiisii ku haysta faynuuska maxaad u damin weyday may kula tahay inuu adiga lacagtii aad gogol iyo dhar iyo weelal islaanta caawa aad caroosadda aad ugu iibin lahayd inaad ka heli ilama abuu yidhi iska kacay Usmaan baa ninka u yeeray war kaale xageed u socotaa wallaahi de waxaan u socdayba war kale ahayd war kale meesha ka socday buu yidhi markaas maxaad aragtay maxaad u socoto de nabiga ay ka soo diray buu yidhi sallallahu alayhi wasallam oo yidhi Usmaan u tago waxaad ku tiraahdaa waxa uu nabi maxamed ku amray wixii caawa aan arooska iyo reerkayga aan ku aqal gelin lahaa hadday gogol tahay hadday dhar tahay hadday biil tahay hadday weelal tahay Usmaan ka qaad buu nabigu ugu yidhi de maxaad u kacday buu igu sheeg weyday de waxaan arkayaa ninkaaga faynuus ku dagaalamaya wax bixinaya buu yidhi faynuus baad ku dagaalamaysaa ood ku haysataa khaadimkaagiiya wuxuu yidhi dhegaysa buu ka yidhi faynuuska halkaa iska shidmaayey shaqo adduunye iyo shaqo aakhira midna laguma hayn laakiin tan adiga ku siinaayo waa tii halkii loogu talagalay ku baxday hoo qaada buu ka yidhi kiish lacag u dhiibay israafka iska ilaalinayeen xoolahooga meeshay ilaahay ugu talagalay ku bixinayeen meesha ilaahay u diidayna xoolahooga way ka ilaalinayeen inagana caroos baa lagu leeyahay $30,000 bay ku bixiyeen caroos $30,000 bugbac fanaaniin baa loo yeedhay fanaaniin maxaa ka dambeeya laba reerka bugbac iyo macsiyo lagu dhiso 2 bilood ma gaadhaan way kala duulaan ilaahay uu kala qaadaa markiiba laana marka hore macsiyo lagu dhisay diin iyo alla ka cabsi laguma dhisin israaf baa lagu dhisay baatil baa asaas looga dhigay muslimku war muslimku dhaqaalihiisa xor uma tijaaradaada xor uma tihid waa inaad xataa cilmi albayci washiraa علم البيع والشراء علماء قالوا يويدي عمر بن الخطاب سوق مدينة انتو قالوا أورنجري لا يبيع في سوقنا هذا إلا من تفقه الدين ورياض السوق يقع نوح كوي بين كرام مجرب عمر أورنجري إلا نن مسجد النبي انتو تقي علم البيع والشراء علماء كصبر تيمو يعني إنك أنا ما أنت عيد والبقى نعصب بالوضوء تشاين يا تايلاند بلغوا الدولي هبريه بقى سعودة كلها تشاين هاو سعودة حاجة سعنا war muumin waxa la doonayaa inaad noqoto muumin labada indhood ee kugu taala ilaa adduunyadaada ku eego ilaa aakhiradaada ku eego aakhiradaada inay adduunyada ku seejin adduunyadani waa in yar waxaan joogaynaa in yar walaalayaal inta yar aan joogno ilaahay aan kaga baqno oo diin aan ka qaadano oo diinteena aan baranno oo diinteena aan ka shaqeyno oo zaman adag baa lagu jiraa zamankeen lagu jiraa almutamassiku bidiinihi kalqaabid ala aljabr bu nabi guri waa zamanu nabi maxamed sii sheegay 1400 sano ka hor niga diinta maalinta iraada waan xajisan waxa uu ka dhignaan doona nin dhamac loo dhibay buu rasuulku yiri bulshadaad ku nooshay maanta eeg waa mujtamac khayrkoogu yaraaday sharku batay meeshaad u baxdaba ishaadu waxay ku dhacaysaa ma wax ilaahay ka farxiya mise wax ilaahay ka cadhaysiya mujtamac waa mujtamac qofku hadduu yidhaahda maanta sunnaha nebiga ku fara adayg way adkaanaysaa inuu qabsado ilaahay u dhib yareeyo mooyaane marka zaman adag baan ku jirnaa waxaan kaga badbaadaynaa waa maxay rujuuc ila diin inaan diintana u soo noqonno oo dadaalka diinta ay culimmadu mar walba inoogu baaqayaan ee masaajidda laga naadinayo ee maraakista laga naadinayo ee madaarista laga naadinayo ee ijtimaacyada loo qabanayo ummadda loo fikirayo war dadaalka diinada maanta caalamka ka socda la rabaa caamadeennu inay culimmada intay garab joogsato aan meel kaliya u wada jeesano insha Allah dhahada tama gudoona dadaalka diinta bas dhageystayaal wanaagsan baan noqonaa ya dhageysta wanaagsan waxa ka wanaagsan dhageysigu waa min diin weeyaan laakiin waxa la doo inaad noqoto adiga laga rabaa inaad diinta qaybtaada ka qaadato waad ka qaadan kartaa saxaabada rasuulku nin walba salaaxiyadii ilaahay uu geliyay ummaddu ku anfacay kii cilmi lahaa cilmigu ummadda wax ku taray kii dhaqaale lahaa dhaqaaluhu ummadda wax ku taray kii raganimo lahaa raganimadu ummadda wax ku taray kii wajaahad lahaa wajaahadiisu ummadda wax ku taray Usmaan bin Affan Umar buu nabigu u diray Makka markii sulh al-Hudaybiyah waa ka cudur daartay Umar
wuxuu aniga may buu Usmaan baa ku munaasaba buu yiri Usmaan baa ku munaasaba Usmaan buu nabigu yiri dal waa runtii Usmaan adigu tag Khalid bin Walid geesinimadii raganimaduu lahaa ummaddu wax ku taray maalintuu soo islaamay buu nabiga seefta u keenay seeftan iga qaba buu yiri ilaahina dambi dhaaf ii weydii maxaan kaaga qaadaa seefta ii sheeg intaasoo muslimiina ku laayay buu ka yiri ka qaadi maaye intaad muslimiin ku laysay in ka badan inaad cadowga ilaahay ku leysaan kaaga rajayne qaala buu yiri seefta ilaahay diintiisa u jihaad wala raganimadii ba xagga kala loo bedelay bas kii caalimka ahaa cilmigu ummadda ku anfacay kii dhaqaale lahaa dhaqaalihiisu ummadda ku anfacay zamankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu nabigu diyaariyay ummad nin walba salaaxiyada ku jirta loo isticmaalayo diinta dadaalkeega marka inakuna kulligeen insha Allah ta'ala khayr baa inaga muuqda khayr jacayl baa inaga muuqday insha Allah dadaalka diinta dhinac kastaba dadaalka diintu waa leeyahay wallahi waan runtan inii sheegay macallinka quraanka dhigaya dadaalka diinta qaybtiisii buu ka hayaa sheekha masaajidka darsiga ummadda marinaya dadaalkii diinta qaybtiisii buu ka hayaa jamaacadada ilaahay dartii u socda qaybtoodii bay diinta ka hayaan muhsinka dhaqaalihiisa masaajidda iyo madaarista ku dhisaya diinta qaybtiisii buu ka hayaa qofka muslimku diinta intuu ka qaadan karo oo ka qaadan karaa wa'tasimu bihablillahi jamac baa la sheegay jamac hal nin kasto muslima diintaasi wax waad u qaban kartaa war u qabo kalimada wanaagsan buu nabigu waa sadaqad kalimada wanaagsan dariiqa muslimiintu ay maraan ninkii ka gooya geedka buu nabigu yiri jannadu galay buu rasuulku yiri jannadaan ku arkay buu yiri haweenaydii masjidka nabiga marka laga dareeray imanaysay ee ka qaadaysay maaragtaanay waxa masjidka nabiga ku daatay ka qaadaysay markay dhimatayna waa laga qariyo nabiga looma sheegina waa la aasay marka buu nabigu yiri jannadaan ku arkay buu yiri jannadaan ku arkay jannadaan ku arkay maxaad igu sheegi weydeen buu nabigu yiri khayrku yaraysi male marka waan inagu dheereeyay insha Allah ta'ala wixii wanaag iyo khayr soo dhaxmarina ilaahay bay soo dhaxmariyay anigana miisaanka xasanaadka Allah ay saaro ikhlaaskana Allah noo wada ziyaadiyo culimadana soo dhaweysana waxaan leenahay jazaakumullahu khayr sheekh maxamed waxaan leenahay margeysaan u marti kuma hiya waan deganahay ya deganahay ma sha Allah ciyaalka reerkii oo dhan baa jooga marka Allahna naga wada raali noqdo kulligeen hada wa sallallahu ala sayidina Muhammad bismillah alhamdulillah thana'u lillah wa salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أبقيتنا واجعله الوارث منا واجعل ثارنا على من ظلمنا وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا واجعل الجنة هي دارنا ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم موتانا وعاف مبتلانا يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل